السلام عليكم إلى دقيس الشيكة دان عجيب كبذن أو حكمة بذن وحاجري واجدي إن جهري بقر آدو عجيب بذن أو حكمة بذن بقر كاسي وحا أودلي لبقب دود وحا لك الأورنجري دارية يو أفنان وحا أي أهايين آدو قرح بذن جي جاسي وحا أو قرح بذن لبداسي قبدو أودلي بقر كاسي حسيا شي بقر كاسي وحا أو أها مد آدو بذن oo xujo badan gabdhihiisii dad faro badan ayaa kasoo doontay qofkii kasoo doonta gabadhiisii xujooyin aad u adag ayuu weydiin jiray waana laga waayay gaygaasi qof ka jawaaba xujooyinka boqorkaasi boqorkaasi waxa uu ahaa mid aad u aqli badan oo xikmad badan daariya waxa ay ahayd coradka boqorkaasi afnaan waxa ay ahayd yaraanka boqorka afnaan aad bay u aqli badnayd oo waa ay ka caqli badnayd walaasheedii kawiyn daariya boqorkaasi qofkii soo doonta midda coradda ah oo la oran jiray daariya isaga ayaa xujo weydiin jiray oo xujooyin adag ayuu weydiin jiray qofkii ka soo doonta hase yeeshee qofkii soo doonta gabadhiisii yaraanka ah oo la oran jiray afnaan iyada ayuu ku dayn jiray oo iyada ayaa weydiin jirtay xujooyin aad u yaab badan qofkii uga jawaaba xujooyinkeedii waxay u oggolayd in uu guursado weliba si bilaash ah uu ku guursado dad faro badan oo deggan magaalooyinkaasi boqorka xukumayay ayaa isku dayay gabdhahaasi in ay soo doontaan waa laga waayey qof garanaya xujooyinka uu dad weydiinayo boqorkaasi qofkii boqorka xujooyinkiisii ka jawaaba unba gabadhiisii yar xujooyin weydiin karaa waxaa la waayeyba qof ka jawaaba boqorkaasi xigmadda badnaa xujooyinkiisa magaalooyinkaasi oo xukumayay boqorkaasi caqliga badnaa raggii ku noolaa magaalooyinkaasi oo idil badankoodii waxa ay tegeen qasrigii boqorka qof weliba waxa uu isku dayay in uu ka jawaabo hase yeeshee waa la kari waayey xujooyinkaasi in laga jawaabo boqorkaasi waxa uu xukumayay magaalooyin aad u faro badan waxaa ku noolaa dad aad u faro badan waxaa ku jiray dadkaasi laba wiil oo walaalo ahaa oo dhalinyaro ahaa gabyaa aad u weyn ayuu ahaa aabbahoodii waxaana looga tegi jiray xikmadaha magaalooyinkaasi oo idil hase yeeshee aabbahoodii sanooyin aad u faro badan ka hor ayuu geeriyooday aabbahoodii labadaasii wiil dhallinyarada ahaa waxa ay dhaxleen xikmadihii iyo gabayadii aabahoodii aad bay u aqli badnaayeen oo u xikmad badnaayeen maalin maalmaha maal ka mid ah dadkii magaaladaasii degganaa ayaa u tegay labadaasii wiil oo dhallinyarada ahaa waxaayuheg noloshooda in ay ku beddeli karaan xikmadahoodii iyo caqligoodii waxa ay ku yidraahdeen boqorka waxa uu dhalay laba gabdhood oo aad u qurux badan oo caqli badan oo xikmad badan qofkii xikmadaha boqorkaasi ka jawaaba waxa uu guursanayaa gabadha curadda ah oo la oranayo daariya hase yeeshee midda yar oo la odhanayo afnaan iyada ayaa dad weydiisa xujooyin aad u yaab badan qofkii xujooyinkeedii ka jawaaba waxa uu guursanayaa gabadhaasi weliba si bilaash ah ayuu ku guursanayaa labadaasii wiil walaalada ahaa mid baa weynaa midna waa uu ka yaraa midka weyn ayaa ku yiri walaalkiisii ka yar aniga waxa aan doonayaa xujooyinka boqorka in aan ka jawaabo oo aan guursado gabadhiisii weyn adiguna waxaa la doonayaa in aad ka jawaabto xujooyinka gabadha u dhalay boqorka labadii wiil ee walaallada ahaa waa ay soo heshiiyeen oo waxa ay soo aadeen qasrigii boqorka labadoodiiba waxa ay galeen qasrigii waxa ay arkeenba gabdho la moodo sidii xuurul caynta aad bay u qurux badnaayeen labadii wiil oo walaallada ahaa damac aad u weyin oo ka weyn markii ay soo aadayeen halkaasi ayaa galay waxa ay go'aansadeen si weliba ay u adkaadaan xujooyinkaasi kuwa boqorka iyo kuwa gabadha yarba in ay ka jawaabaan qasrigii waxaa ku soo dhoweeyey boqorkii iyo labadiisii gabdhood waxaa lagu yidhi maxaad doonaysaan oo halkaanii aad u timaadeen midkii weynaa ayaa ku yidhi boqorow aniga waxa aan doonayaa in aan guursado gabadhaadii weyn ee daariya waxa aan diyaar u ahay in aan ka jawaabo xujooyinkaadii walaalkaygii iga yarna waxa uu doonayaa in uu guursado gabadhaadii yar oo uu uga jawaabo xujooyinkeedii cajiibka badan boqorkii ayaa ku qoslay waxa uu ku yidhi labadiinnii waxa aad tihiin dhallinyaro adinkuna caqligiinnii iyo xigmadihiinnii ma gaarsiisana xujooyinkaygii iyo xujooyinka gabadhaydii yar in aad ka jawaabtaan labadii wiil oo walaalada ahaa ayaa ku yihi boqorow waa aan ka jawaabaynaa ee adiguna weydii boqorkii ayaa ku wa bilaabay wiilkii weynaa waxa uu ku yiri waxa aan doonayaa adigu in aan ku weydiiyo xujooyinkaygii haddii aad ka jabaabto waxa aad si bilaash ah ku guursanaysaa gabadhaydii quruxda badan ee daariya diyaar baan u ahay waa aad ii weydiin kartaa xujooyinkaadii boqorkii ayaa ku yiri anigu waxa aan leeyahay ari faro badan arigaasi ayaad kaxaynaysaa oo waxa aad geynaysaa duurka meel daaqsinkeedii oo uu aad u wanaagsan yahay ayaad geynaysaa waxa aan doonayaa arigaani oo dhargan inaad ku soo celiso guriga wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu u qoslay waxa uu ku yidhi boqorow arinkaani aad buu u fudud yahay waxa uu kaxeeyey arigii meel aad u wanaagsan oo daaqsinkeedii aad uu u wanaagsan yahay ayuu geeyey arigii si aad u qurux badan ayuu daaqsin u helay arigii oo duurkii ayuu ka soo dhirgay wiilkii dhallinyarada ahaa arigii waxa uu ku soo celiyey gurigii boqorka hase yeeshee arigii markii la keenayba boqorkii waxaa guriga u yaalay caws aad u cagaaran oo qurux badan waxa uu siiyey arigii qayb ka mid ah arigii waxa uu cunay cawskii aad buu u yaabay wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ku yiri boqorkii boqorow anigu arigaani waxa aan geeyey meel aad u qurux badan oo leh daaqsimaad aad u wanaagsan si wanaag badan ayay u soo daaqeen arrigaani sidee buu ku cuni karaa cooskaani annigu waa aan kuu sheegay xujooyinkaygii ma tihid qofka jawaabi kara waayo aad baad u yar tahay oo dhallinyaro ayaad tahay hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yihi boqorow waxa aan doonayaa xujadaadii mar labaad inaad igu celiso oo aad isiiso fursaddaasi waxaa ballan ah in aan kaaga jawaabi doono boqorkii xujadiisii aad buu uu kalsoonaa waxa uu ku yidhi waa aan ku siinayaa fursad labaad haddii la gaaro maalinta beri arigaanni waa aad kaxayn kartaa oo waa aada geyn kartaa duurka kadibna waa aad isoo celin kartaa isaga oo aan gaajaysneen oo si wanaagsan u soo dhargeeyey wiilkii dhallinyarada ahaa gobolka markii uu dhacay waxa uu bilaabay in uu fakaro waayo waxa uu ogaaday arigu in uu yahay xaywaan si weliba calooshiisii loogu soo buuxiyo inuusan hargayin haddii uu arko coos aad u qurux badan inuu cunayo ayuu ogaaday wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu go'aansaday in uu ku dhigo boqorka arin aad u cajiib badan waxaa bariyey waagii oo waxa uu tegay qasrigii waxa uu kaxeeyey arigii waxa uu geeyey dhul aad u barwaaqo badan hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa arigii markii uu geeyey dhulkii daaqsimaadka ahaa waa uu ka eryaday waxa uu u buriyey dhankii saxaraha uo ka jiray maalinaa o idil waxa uu eersanayay arigaasii marba dhinac ayuu u eersanayay sidii u eryanayay oo u eryanayey waxaa dhacay gabalkii arigii oo aad u daalan ayuu guriga ku soo celiyey boqorkii markii loo keenay arigii waxa uu siiyey cowskii hase yeeshee arigaasi maalinkaasi oo idil ayaa la eersanayey marba dhinac ayaa loo eyrinayey aad buu u daalnaa idilkoodii dhuulka ay wada fadhiisteen oo cawskii waa ay ka diideen boqorka arigiina waxa uu noqdayba mid daalan oo iska sexda boqorkii aad buu ula yaabay wiilkaasii dhallinyarada ahaa hase yeeshee boqorkii ayaa ku jiri wiilihow waa aad iga raysay oo xujadeydii koowaad waa aad ka jawaabtay waxa aan doonayaa xujadeydii labaad inaan ku weydiiyo waxaa la doonayaa si wanaag badan oo qurux badan inaad uga jawaabto wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku jiri boqorow waa aan kaaga jawaabayaa xujadaadii ee ii weydiiyeyq wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu siiyey badeelkii lagu qodayey dhulka waxa uu ku yihi waxa aan doonayaa dhulkaani inaad qodo oo god dheer aad ka samayso oo carada aad ka dhammayso godkaasi wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu isku dayey godkaasi in uu qodo si weliba uu u qoday waa uu ka dhammayn waayey godkaasi carrada waayo lagama yaabo godka in laga dhammeeyo caro waayo isaga ayaaba carro ka samaysan weligaadii haddii aad qodidna carradiisii ma dhammaanayso wiilkii dhallinyarada ahaa siduu gudkaasi u qodayey waxaa ku dhacay gabalkii boqorkii ayaa ku yiri wiiliyuhow aad baad u aqli badan tahay balse anniga ayaa kaa caqli badan oo xujadaani waa aad ka riweyday inaad ka jawaabto wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yihi boqorow waxa aan doonayaa sidii arigii fursad labaad aad iigu siisay gudkaani inaad isiiso fursad labaad boqorkaasi aad buu u aqli badnaa او او حكمت بدنا حجدي سينا وا او كوكالصونا وحا او وحا دعي قبلكي آد بو افكري ويلكي وحا كسو دعي عقل آد عجيب بدن واغا مركي او بريي وحا او آدي ايو وحا أندونية. آن ان آن جباب حجد هذي وا قدكا عرضنا وا يا ايو كيري بخوركي بخوركي اساقو خسليا ayuu usoo qabtay badeelkii waxa uu ku yidhi waa inaad qodaa godkanii wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi boqorow anniguo codsi baan wataa waxa aan doonayaa codsigaygii inaad iga oggolaato boqorkii ayaa ku yidhi haddii ay macquul tahay waa aan kaa oggolaanayaa wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi boqorow godkaanii aad baan u faagayaa oo waa aan dheeraynayaa waxa aan doonayaa carada godkaani aan kasoo bixinayo kiis ayaan ku shubayaa waxa aan doonayaa adiga inaan kuu soo dhiibo oo godka agtiisii aada ka fogaysid si uu u dheeraado godkaasii carradii laga qodayna aysan ku soo laaban boqorkii ayaa aad u qoslay waa uu la yaabay wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu dareemay boqorkii xujadaasii jawaabteedai inuu fahmay wiilkaasii dhallinyarada ahaa waxa uu ku yihi boqorkii wilihow aad baad u aqli badan tahay ee sidee ayaad ku garatay waxa anigu aan ka damacsanahay godkaani wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi boqorow adigu waxa aad igu tihi godkaani waa inaad ka dhammaysaa carrada marna suuragal ma ahan god <gut> in laga dhammeeyo carrada waayo isaga ayaaba carro ka samaysan waxa aan go'aansaday sida aad doonayso anigu inaad ii daaliso adiguna inaan kuu daaliyo waayo carradii godkaani aan ka soo bixiyo adigu haddii aad ka gorayso godka afkiisa adiguna waa aad daalaysaa oo waxa aad ogaanaysaa xujadaadii in aan fahmay oo xujadaadiiba ay tahay lugooyo boqorkii aad buu uqoslay wiilyahow aad baad u caqli badan tahay adiguna aad baad u fakartay oo caqli aad u weyn ayaad ku fakartay oo waxa aad ogaatay xikmaddii aan uga gol lahaa godka waa inaad carrada ka dhammaysaa waxa aad tahay wiil aad u caqli badan oo xikmad badan gabadheydii daaryana u qalma in uu guursado maanta wixii ka dambeeya waxa aan kuu guurinayaa gabadheydii coradka ah si bilaash ah ayaan kuugu guurinayaa oo waxa aada degaysaa qasrigaanii quruxda badan waxaase oo idil aqligaadii iyo xikmaddaadii ayaad ku mutaysatay waxa aan arkaynaa walaalkaagii kaa yar in uu ka jawaabi doono xujooyinka aadka u cajiibka badan ee gabadheedii yar uma malaynayo walaalkaadii yar in uu ka jawaabi karo xujooyinka gabadheedii yar waxaa xujadeedii bilowday gabadhii yarayd oo la odhanayay afnaan waxa ay ku tiri wiilkii yaraa waxa aan doonayaa inaad ii sheegto sawiradaani hortaadii ka muuqda waxa aan ula jeedo iyo halka ay ku jiraan idilkoodii hal meel ayay ku wada jiraan waxa aan doonayaa inaad ii sheegto meesha ay ku wada jiraan iyo waxa aan ula jeedo wiilkii yaraa aad buu ula yaabay waxa uu sugayey xujooyinkii la weydiinayey walaalkiisii ka weynaa oo kale aad buu ula yaabay sawiradaasi iyo gabadhaasi waxay ula jeedo in badan ayuu fakaray ugu dambayntii waxaa maskaxdiisii ku soo dhacay jawaab aad u qurux badan waxa uu ku yiri waxa aan kuu sheegayaa waxa aad ula jeedo sawiradaani iyo halka ay ku wada jiraan waxa uu ku yihi wiilkii yaraa sawirka lo-da waxa aad ula jeeddaa suuratlbaqara waayo suuraddaasi waxaa loogu magac daray lo-da sidoo kale sawirka dumarka waxa aad ula jeedaa suuratuunnisaa waayo suuraddaasi dumarka ayaa loogu magac daray sawirka saddexaad waxa ad ula jeedaa suuratulxijir waayo suuraddaasi dhagax ayaa loogu magac daray sawirka afaraad waxa ad ula jeedaa suuraturacad waayo suuraddaasi onkodka ama sabriqda ayaa loogu magac daray sawirka shanaad waxa aada ula jeedaa suuratuunnaxli waayo suuraddaasi waxaa loogu magac daray shinnida sawirka lixaad waxa aada ula jeedaa suuratulkahfi waayo suuraddaasi god ayaa loogu magacdaray sawirka toddobaad waxa aada ula jeedaa suuratun nuur waayo suuraddaasi iftiinka ayaa loogu magac daray sawirka siddeedaad waxa aad ula jeedaa suuratun namli waayo suuraddaasi quraanjada ayaa loogu magacdaray sawirka sagaalaad waxa aad ula jeedaa suuratul cankabuod waayo suuraddaasi caara caarada ayaa loogu magac daray sawirka tobanaad waxa aad ula jeedaa suuratud duqaan waayo suuraddaasi kiiqa ayaa loogu magac daray sawirka kow i tobanaad waxa aad ula jeedaa suuratddhuur وأي صورة داسي وحال لوغو مقعدري بورتي دور صبر كلاو إتمنات وحاد دولا صورة النجم وأي صورة داسي وحال لوغو مقعوي حدكتا صبر كا سدح إتمنات وحاد دولا صورة القمر وأي صورة داسي وحال لوغو مقعدري بشا صبر كا أفر وحادو لجيدا صوره الحديد ويسوره داسي برت ايا لوغ مغعدري صوّر شنط بنات وحادو لجيدا صوره الشمس ويسوره داسي وحالوغ مغعدري قرحضا صوّر لحيت بنات وحادو لجيدا صوره الطين ويسوره داسي وحالوغ مغعدري تيتينكا صوّر لحيت بنات وحادو لجيدا صوره القلم ويسوره داسي قلنك ايا لوغ مغعدري sawirka toddoba i tabnaad waxa aada ula jeedaa suuratul fiil waayo suuraddaasi maroodiga ayaa loogu magacdaray waxa aad ula jeedo sawiradaani waa sida aan kuu sheegay sidoo kale waxaad igu tiri waxa aan doonayaa inaad ii sheegto halka ay kuwada jiraan sawiradaani waxa uu ku yiri idilkoodii wax ay ku wada jiraan qur-aanka gabadhii yarayd ee la odranayay afnaan aad bay ula yaabtay wiilkaasi dhallinyarada ahaa maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo xujadaasii jawaabteedii sida deg dega badan oo u sheegay aad bay ula yaabtay gabadhaasi waxa ay weydiisay xujadeedii labaad waxay ku tiri waxa aan doonayaa xujadeedii labaad in aan kaaga dhigo mid aad u fudayd badan waayo ma doonayo in aad garan weydo xujadeedii labaad kadibna aan ku waayo waxa aan aad u jeclaaday oo aan ka helay xujadeedii koowaad sida deg dega badan oo fasaaxadda leh aad uga jawaabtay waxa ay weydiisay xujadeedii labaad waxa ay ku tiri waxa aan doonayaa inaad ii sheegto shan iyo labaatan magac oo ay la baxaan dumarka muslimiinta ah magacyadaasi oo laga soo guuriyey qur'aanka waxa aan doonayaa shan iyo labaatan ah. ka mid ah magacyada laga soo guuriyey qur-aanka inaad ii sheegto magacyadu aad bay u badan yihiin keliya waxa aan kaa doonayaa shan iyo labaatan magac waxa aan doonayaa inaad isku xijiso oo marnaba aadan aamusin si deg deg badan aad uga jawaabtid wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa ku yidhi si wanaagsan ii dhagayso magaca koowaad waa ikhlaas midka labaadna waa axlaam midka saddexaadna bushra kan afaraadna afnaan kan shanaadna isra kan lixaadna tasniim kan toddobaadna bahja kan sideedaadna xanaan midka sagaalaadna xayaad midka tobnaadna khuluud kan kow iyo tobnaadna dunya kan laba iyo tobnaadna raxma kan saddex iyo tobnaadna zahra afar iyo tobnaad sundus shan iyo tobnaad shamsa lix iyo tobnaad safa toddobo iyo tobnaad caaliya siddeed iyo tobnaad firdowsa sagaal iyo tobnaad furqaan labaatan kamar kow iyo labaatan kowthar laba iyo labaatan maryama saddex iyo labaatan marwa afar iyo labaatan naadiya shan iyo labaatan hudda waxa uu sii daray laba magac oo dheeri ah waxa uu ku yidhi warda iyo yusra waa aan kuugu dhammaystiray gabadhii yarayd ee afnaan la odranayay aad bay ula yaabtay wiilkaasii yar sida degdega badan uu uga jawaabay labadaedii su'aalood waxa ay ogaatay wiilkaasii yar inuu u qalmo in uu guursado boqorkii dhalayay labadaasii gabdhood daariya iyo afnaan aad buu ugu farxay labadaasii wiil ee walaallada ahaa waxa uu ku yidhi maanta waxa aan idin guurinayaa labadaydii gabdhood midda weyn iyo midda yarba hal mar ayaan dhigayaa arooskiinii oo waxa aan idin dejinayaa qasrigaanii maanta waxay ka dambeeya waxa aad ka mid tihiin boqortooyada intaasi oo idil caqligiinii iyo xikmaddiinii ayaad ku mutaysateen sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd inta hay noo joogto walaalaha ku xiran janalka abdixakiin burwe videogan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo laayggaraysaan aada sheer garaysaan sabskribena aad dhahdaan mahadsanidiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu